waxaan sheegay wax dhan ma anaga khasmeen WhatsApp Facebook waxa noo sameysnaa ma jirto iyadoo muddo saacado ah ay xaqad galeen baraha social media laga isticmaalo sida Facebook WhatsApp iyo Instagram waxa jiray caqabado kala duwan oo ku yeeshay dadkii xogaha kala duwan ka heli jiray iyo kuwa fariimaha isku gudbi jiray xalay waraar badan ba maartay ka dhacay qadka xagiisa xagaadii la yiraahdo manaafic badan ma ummadu ku haysataa xagga isgaarsiinta qaar ka mid ah dadka sida gaarka ugu badan isticmaalka aaladahaasi oo la hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in dhibaato kala duwan ay kala kulmeen saacad yar oo ay halkad galeen isticmaalka barahaasi xalay maxaa waa ku diri waayay ana xataa WhatsApp-ka wax oo maxaanan qoraal iyo maxaanan sawirad oo ku diri waayay walaahi saameyn weyn buu u yeeshtay maxaa yeelay dadka aniga waxaan ahay oo si aad ah isticmaala in la joojiyo iska jeclaan leh maxaa yeelay maxaanan Soomaalida hadda waxay isticmaalaysaa si qalad ah oo maxaa yeelay maxaanan gabdhahani ayaa ku maxaan fasahaad ah ku fasahaadi marka in iska joojiyo iska jeclaan leh xalay magribiidi ilaa iyo 7 saac in badan ayaan ka fikiraynay inta badan waxaan u maleynaynaa cilad xagga shirkadaha aan isticmaalno laakiin shirkadaha ciladu ma aheyn oo markii dambe waxay noqotay mid guud oo adduunka dhan wada saameysay dad badan oo fariimo naga wada sugayay ayaa dib noogu dhacay dad badan is arki lahayn ayaa dib noogu dhacay waxyaalo badan oo update ah oo aan arki lahayn baa dib noogu dhacay marka aad iyo aad ayuu noo saameeyay maxaa yeelay qofka hadduu uu waxaa la yiri bini'aadamka sida uu hawada iyo cuntada ugu baahan yahay ayuu wuxuu ugu baahan yahay wixii akhbaaraad ah marka intii dhan waxaan dhihi karnaa dadkii oo xaalay xabsi la wada geliyay inay noqotayba xabsi kor ka feedan in la galay inoo noqotay social media aad iyo aad iyo aad waa kulleybo social media waa meesha waa sidii balwad oo kale qofka hadduu balwad bartana ma dhaafi karo social mediana dadka hadda waa la qabsadeen waxay noqotay sidii balwadii oo kale marka waxaa aad saameyn weyn waa kulli mar aan wax dhaan ma taleefka mu ka cilaysan yahay qofad ka ahay ma taleefku yahay ma laftiya wax uga ka waxaysan hadba marba si u lahayn marka dambe waxaan ogaanay inay ciladii kor xaggooda ka jirto maxaa aad u xumaay kii Instagram-kii WhatsApp-kii Facebook Messenger-kii inkastoo aad u Messenger-ka wax lagu dirsan jiray iyo WhatsApp-kan oo waraaqada lagu dirsan jiray oo aad xalna wax loo intaas waa dareen aad si weyn aad iyo aad aan dareen xalay waraar badan ba maartay ka dhacay qadka xagiisa xagaadii la yiraahdo manaafic badan ma ummadu ku haysataa xagga isgaarsiinta oo maartay miisaalin oo kale anaga maartay qarash badan baa loo isticmaali jiray wixitaanka xagga dibadda marka la yiraahdo oo maartay lacag fara badan baa ku bixi jirtay laakiin maasha Allah hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo shaqeeyayba waxay noo noqotay maartay hal dollar baa inay ku shubatay isbuuca lama isbuuc ku gaarayso laakiin ebel yani $5 baa lagu shubanay $10 baa lagu shubi jiray wax kugu tareynin marka maasha Allah xogaar maartay aad baa loo korbooday oo maartay dhibaatada ku timid maartay xagga maartay social media xaalay WhatsApp-ka wax aan ka fahmin waa wayn shukraansigi wax dhan ma anaga khasmeen WhatsApp Facebook waxa noo sameysnaa ma jirto xaalay la laftur mud aan ku xitmeen wax shukraanso dhan xaal waa wayn marka aad ilaa iyo wax badan dadka Soomaaliyeed ayaa ku badan isticmaalka qaybaha kala duwan ee social media-ha yaani baraha bulshada inta badan waxa ay ka helaan xogo kala duwan oo isku jira arrimo bulsho iyo kuwa siyaasadeed waxaana hadda dib u soo laabtay isticmaalka barahaasi oo saacado kooban xalay hakad galay mahad Muuse Mahdi mahad arkay warbaahinta City magaalada Johor waad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.